الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ما أنتوا أي تاريخ تهي صدح دبيشة الدباد لبكن لبعتني يلبا وحنجلين كيس عقابة والله يستو لبضع يسنو كلاه عبد خالد ورسمي حسن موسى محكمة دونوا فران تحي هلا فريست صدح ذا بيشة الضباط لباطن لباطن وحن محكمة دا درجة دا كوات إذا ماذا قلب كسيدة يدن بيادة علوس شرفت له هركن أي هذه سنة ياشا كلا حسن موسى حسن موسى أحمد عمر حسن نيني كما قدر أنا من الشيخ أحمد إيوه عبد خالق ورسمة بره وكو كلا إيضايسان تنبيه كلا دوان كان لايه هاي تنبيه كلا دوان فلالك أي كلا قلين با كلا دوان وحان ربا مركا إنان سوچي ديو إيد دي حير إلالينتو أي كسو إيضايسي iyo booliska ee dhexeer ilaalinta tilmaamaha iyo magaca buuxa dhibanaha Puntland iyo shacabkeeda waa Eedi Xasan Muuse weyn tilmaamaha buuxa iyo magaca eedaysanaha Xasan Muuse Axmed Cumar حسن نيني إنا آمنو الشيخ أحمد كل شيء جوهر دقنق الكعيو حافظة قرصور فونيها اللباد شغادة كوان لي أفريا لباد تنجره تراح جونجاركا سمدي سوطا يهي ريف قابا دا سلاش سي اي دي سلاش جا سلاش ما سلاش 001 لبادي كون كوي طبنكي ايه لقوري سيدادي بشي لباتن يكو كون صاب سنيد قال دعوة قال كا دعوة دا لغاسو قدبيي ايه دا يسناها سراكو حسن شريعة الإسلام كقضبدي حير كلوج في حير نمبرتين فرق قضب كيس اللبات فرق دي سكوات ففاهمت الدعوة إذا يصنوه وحو كبيري أرور كأرقق حسادة الشباب لبدي يكون يطوانكي وحو توبرك كقاتي قال كعيو حافظة قرصور قلبيت كيرا waxaa tababarka siin jiray marxuum abkow oo ah macallinkiisi tababarka kana mid ahaa argagixisadii xukunka lagu fuliyay hadda ka hor wuxuuna bari jiray sida wax loogu dilo bastooladaha tababarka waxaa ku weheliyay حرفاني أرجع حسدا وحا كو دري كو صو دري أبكو كو وحدة وكتر سنة وحي أهاين أفرنين أو كلا أه معلن كيسي أو أها أبكو إسماعيل حرفاني إسمان علي فري
asagoo xasan niini ah xasan muuse eedaysanuhu wuxuu qirtay inuu gacantiisa ku dilay nin uusan magiciisa sheegin iyo taariikhda uu dilay midna goobta uu ku dilay wuxuu ku caddeeyey inay ahayd ramadaan farmashi wuxuu kale oo ilaalo ka ahaa nin lagu dilay suuqyaraha reer Khalaf uuna dilay Ismaaciil Xarfaani waxayna ahaayeen labadooda oo keliya sida uu qiray wuxuu kaloo sheegay inuu darewal ka ahaa bajaaj hawlgal lagu sameeyey oo nin lagu dilay ninkaas waxaa dilay Cismaan Cali Fari iyo macallinkiisa Abkow waxayna ku dileen hotel Ambas gadaashiisa ninka uu Ramadaan ku dilay Xasan Muuse waxaa ku amray Abkow sida uu caddeeyey eedaysanuhu wuxuu qaadan jiray lacag dhan $150 markuu dilalka wax ka fuliyo wuxuuna ka mid yahay ururka argagixisada Al-Shabaab sida uu u qirtay garsoorayaashii wax ka qoray hortooda kow Cabdirizaaq Siciid Qaylo dhimasho Daahir Cismaan Faarax dhaawac Cismaan Cabdulqaadir Shire dhaawac Axmed Xirsi Cali dhaawac Salaad Cismaan Yeel dhaawac Bashiir Maxamed Cabdi Cismaan Gamaan dhaawac Maxamed Xasan Maxamuud Joxor dhaawac Cabdullaahi Faarax Gacshe dhaawac Sideedan nin waxay ka mid ahaayeen qarixii baabuurkii 3F-ka ahaa ee madaxtooyada birmadka madaxtooyada Puntland ay lahayd lagu qarxiyey Cumar Samantar derbigiisa miinada loo dhigay tilmaamaha iyo magaca buuxa eedaysanaha Cabdikhaaliq Warsamo Barre ina Sureer Cumar Hiirad 26 jir ah ku dhashay Zambia degan Gaalkacyo shariicada Islaamka qodobada iyo xeerka loo gafay xeer Lambertayn qodobkiisa labaad farqada koowaad ee la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab tixraac xaashida gungaarka ah ee ka soo baxday xaafiiska qaybta baarista dembiyada CID gobolka Mudug Gaalkacyo ee sumadeedu tahay Riif / Qabada / CID / Gama / 008 ee la qoray 22-kii bishii 9-aad 2020 kuna saabsanayd gal dacwadeedka eedaysanaha sare ku xusan faahfaahinta dacwada waxaan maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada dembiyada culus gobolka Mudug iyo Cayn u soo gudbinayaa eedaysanaha sare ku xusan kuna eedaysan xeer Lambertayn qodobka labaad farqadiisa koowaad eedaysanuhu wuxuu ururka argagixisada Al-Shabaab ku biiray bishii 2017-kii wuxuuna kaga biiray magaalada Gaalkacyo kadib
wuxuu safar shan bilood ah u aaday magaalada Cadaado iyo Dhuusamareeb, tuulo u dhaxaysa halkaas oo uu tababar ku qaatay. Wuxuuna ku soo bartay sida bastooladaha wax loogu dilo iyo shiishka qoriga AK-47 sida miinada loo aaso. Saddexdaa shay buu soo bartay: bastooladaha sida wax loogu dilo, shiishka iyo miinooyinka sida loo aaso. Kadib wuxuu ku soo noqday magaalada Gaalkacyo, wuxuuna ka shaqo bilaabay hoteello uu ku gabanayay oo ah Hotel Sugule, Hotel Shariqo, Hotel Unlay. Wuxuuna ka ahaa Hotel Sugule cafeteri, wuxuuna miino u dhigay gaari ciidan saaran yahay oo marayay iskoolka Cumar Samantar hortiisa. Miinadaas oo uu ku qarxiyey ciidankii iyo baabuurkii ay saarayeen ee 3F-ka ahaa, waxaana hormuudka u hayay oo hogaaminayay Maxamed Axmed iyo Cali Nuur, sida uu sheegay, oo maqanayaal ah. Waxaana ku soo xiray labada nin, Axmed Maxamed Nuur oo ahaa macallinkiisii tababarka, waxayna ka soo waceen koonfurta Soomaaliya. Halkaas kadib markii qarxu dhacay, halkaas wuxuu ku burburiyey qarxii uu u dhigay gaarigii iyo ciidankii saaraa, waxaana ku dhintay marxuum Cabdirasaaq Siciid Qayro, waxaana ku dhaawacmay 7 askari ee sare ku xusan. Waxaan kaloo qareen u ahay eedeysane Cabdikhaalid Warsame Barre in Sureer Cumar hiirad 26 sano jir. Waxaana ku difaacaynaa qawaaniinta iyo sharcigu sida uu qabo. Mudane guddoomiye garsooreyaal, waxaan ku hormarayaa eedeysane Xasan Muuse Axmed Cumar Xasanini. Sida lagu soo eedeeyey, xafiiska xeer ilaalintu waxay u xuskatay eeda qodobka 2aad farqadiisa 1aad ee xeerka la dagaalanka argagixisay. Haddaba sida ku cad warbixinta ama warka kooban ee faahfaahinta eeda xafiiska xeer ilaalinta, wuxuu yidhi ninkaasi waxaa lagu eedeynayaa inuu sheegay inuu dilay qof uusan sheegin magaciisii iyo meesha uu ku dilay iyo waqtiga uu dilay. Sidaasaa warqadda ugu taala. Waa sheegashadii mawakilkaygu uu sheego lagu eedeynayo. Haddaba waxaan rabnay xeer ilaalintu intaas ku gaabsaday inuu sheego qofka magaciisii iyo waqtigii la dilay iyo meesha lagu dilay iyo wixii loo adeegsaday, sababtoo ah booliiska waxaa laga rabaa war haddii la sheego natiijadii inay keenaanin. Laakiin inay yidhaahdaan hebel baa wuxuu yidhi waa nasiib darro, warkaa kuma fila, war lagu soo koobi karana ma aha. Waxaa la rabaa warkii haddii la sheego laba mid inay caddaato, warka inuu sugnaado oo la sheego sidii iyo qaabka iyo goobta iyo magacii qofka in la helo. In la waayo warkaasi warka ma jiraan uu noqdo war beenoobay uu noqdo oo laga gudbo xafiiska xeer ilaalintu nooma sheegin waxay baaridda ku heleen. Iyo magaciisii hadduu qariyey wuu qarin karaa hadduu rabo, laakiin waa in la sheegaa. Marka waxaa nasiib darro ah qofkaas aan la aqoon in maanta loo soo istaajiyo la yidhaahdo wuxuu dilay qof aan la aqoon. Waa nasiib darro. Dad miinis wax baarida lama samayn wey, lama ogaan, baarid lama helin. Intaas waxaan rabaa, waxaan uga sii gudbayaa. Mawakilkayga waan weydiiyey, waxaan weydiiyey falkan loo haysto. Ii sheeg qaabka xitaa loo soo qabtay inuusan ahayn qaab lagu tuhmi karo eedeysana uu ku ahaa.
dadba waxay u sheegeen ninba wuxuu yiri waxa uu sheegay in la yimi oo la raadinayo uu soo tagay saldhiga booliska ana cagahayga ku imi buu yiri taliyaha qaybtaanu tagay waxaa anigii odayaal baa ila socday waa loo tegay waa la waraystay wuxuu yiri waa xiran tahay fiiri qofku hadduu dembi la yahay uu carari lahaa qaabka xitaa loo soo qabtay waxaa laga fahmi karaa inuusan wax dembiya gelin kadib sidii uu ku xiran yahay oo lagu xiray haddii markaa ninkaani fardembiyeed lagu hayo waa qaab kale oo ka duwan qaabkaasaa loo soo xiri lahaa isagu cagihiisa kuma yimaadeen laamaha dembi baarista iyaduna waa qodob labaad oo caddaynaya inuusan dembi lahayn tii horena xeerilaalintu sidaasi la miday u sheegtay maadaama qofkii la sheegi waayey waa wax aan jirin ama aan waxba ka jirin sidoo kale wuxuu ii sheegay inuusanba wada aqoon gaari iyo bajaaj midna ma wada yaqaan hilib loo ahaa kawaal loo ahaa sidaasuu bariiskiisa ku dhacsan jiray ku shaqaysan jiray waxaana la sheegay bajaaj inuu wada ka ahaa howlgal lagu fuliyey qofkaa uu howlgalka lagu fuliyey warkiisi waa in la sheegaa qofkaas keemuu ahaa war la sheego waxaan rabnaa waxaa aada u kala duwan oo aan rabaa in aada loo kala saaro war iyo caddayn labay kala tahay wakiilkaygu waxaan doonayaa 2017-kii bishii labaad inuu macnaa waxa weeye tababar u aaday cadaaday dhuusamareen meel dhexaysa tuulo u dhexaysa taasi waxaan doonaynaa waan doonayaa maxkamada sharafta leh taa in baaritaan lagu sameeyo waxa uu sheegay in xilligaa uu joogay magaalada burtila la yidhaahdo ilaa 2016-kii ilaa xilligaas gaalkacyana imaanshihiisana 2018-kii aakhirkiis ilaa maaragtay maxaanku yira saas ugu sheegay taasuna dee magaalo waa madal wixii joogana waa markhaati maadaama uu sheegay xilliga la leeyahay wuxuu aaday shabaab tababar buu galay kuna qaatay tuulo u dhexaysa cadaado iyo dhuusamareed waxayna ognahay sidaana ognahay waaqica xilligaas dee oo la sheegayo waxaa ka tirinaya waa nimankii culimmadii baa ka tirinaysa ahlusunna waljamaca markaas soonahaas oo dhan waxaan u malaynayaa maadaama nimankaasu ay culimmadu gacanta ku hayeen iyagoo ay kala dagaalamayeen cidda maaragtay ummadda dhibaatada ku haysay taasi waa codsi aan doonayo maxkamadda sharafta leh in la weydiiyo waqtigaa inuu joogay halkaas anigoo si ila wadaagay inuusan kooxda ka tirsanayn uusan weligiiba uusan gaalkaa xagga u raa koonfurta gaalkaa inuusan weligiitay wasoo heshiyay waxyaabaha marka mashiisa marka gaalkacyo uu yimid aakhirkaa 2018-kii aakhirkiisa ilaa ay hay-aduhu ay qabteen isagoo ka shaqaynaya meel cafeteria ee sibulle marka sifada isaga macnaha lagu soo qabtayna uusan ahayn isagoo faldemiyad ku jira laakiin isagoo shaqadiisa alyowmiga utulyoonkiisa shaqada ka shaqaynayo kubarteriyada in loo yimid oo la kaxaystay uuna ninka la yidhaahdo xasan nuur jaamac oo xukumana ah uu yidhi ninkaas macnaha waxa weye kooxdaas ka tirsan yahay oo eedaysan lagu eedanayo isagu inuu ay maxkamaddu xukuntay in markaa isagu yiri ninkaasi waa kooxdaas aysanna ka muuqan hadda baarista markaanu eegnay saydiida macnaha waxa weeyaan aada moodaa in haddii eedda xafiiska xiranta aada fiiriso iyo hay-adda baaristu aada aada u eegto aan ku bilaabo hay-adda baarista saydiida qodobka 25-aad ilaa 30-aad habka wax loo baaro iyo nidaamka roseska la maro dhan halkaa inahaasay macnaha waxa uu aada u tirmaa oo si faahfaahsan wax muujinaya macnaha waxa weeyaan allahu aclam laakiin anagu sida waxaan ku difaacayna oo afkiisa naga yimi waxaa laga qoray isagoo maskaxdiisu taan tahay afkiisa waxaa laga qoray kufushin garsoore horti uu garsoore ka qoray
waxaan sheegaynana annagu ma sabbidi mayno nabi mayno asagaa sheegtay waxaa soo haray baarista nimanka uu tiimka la ahaa dhammaan xasan waa yaqaanaa asagaana sheegay qaarna waa la xirxiran yihiin bo hadda jeelkay kula jira qaarna waa la xirraan jireen qaarna gacanta dowladda ma soo gelin way carareen ninka la yidhaahdo xarfaaney saaka meeshii laga soo qaaday buu ku jiraa ismaaciil xarfaaney macallinkiisii oo abkow ahaana wuxuu ka mid yahay dadkii xukunkii hore ku dhacay isku meel bay ku xiraayeen lagana qaaday isagoo jooga inay isyaqaaniin meeshii aqoonta ahayd horta sidaasaa sabab u ah ismaan cali farey gacanta dowladda ma soo gelin argagixisada qawaaniin waxay u leeyihiin sida askartoo kale maantu halkan ka samaynayaa meel kale loo bedelaa inay dadka isyaqaaneen xaggii aqoontu sidaasaa caddaynaysa wuxuuna ku caddeeyey dhammaan asagaa sheegay oo afkiisa ka sheegay waakan kufishinkiisii anigoo ah xasan muuse axmed cumar xasaniini 24 jir ah in aasiyo sheekh axmed ku dhashay jawhar deggan gaalkacyo xaafadda garsoor gaar ahaan fooniyaha 2aad shaqada kawaanle labadii 2010-kii ayaan ku biiray buu yidhi ururka argagixisada al-shabaab ma aha qof kale lagama qorin carabkiisaa laga qoray waxaana ka qoray garsoore maxkamadda ciidamada qofkana caddaymaha la sheego waxaa ugu weyn qiraalka afkiisa laga qoro markhaati bannaanku noqonayaa biyinu dhaaru bannaankay noqonaysaa mar haddii qiraal la helo shareecada islaamka qofka caddaymaha waxaa ugu sarreeya qiraalka isagu uu qirto waxaa soo haray ninka uu dilay oo uu yidhi waa dilay goobtuu ku dilay wuu sheegay laakiin magiciisa muusan sheegin goob iyo taariikhda midna hadduu qofku yidhaahdo qirto anigu nin baan dilay waxaanan ku dilay goob hebel haddii ninna afkiisa lagama ammaansiiyo iskashe ka weyn ma jirto anaa nin dilay waxaanan ku dilay goob hebel magiciisana ma aqoona waa lay tusay ma laha marka booliisku baaritaanka uu baaro oo uu raadiyo intaa uu isagu sheegay wixii lagu daraa waxay noqonayaan masabit mana aha in la masabito qofka waxaa soo haray bataashka ninka uu waday oo uu yidhi ambasi ambas gadaashiisaa lagu dilay waxaa la dhihi jiray maxamed cabdikhayr fiimto waa nin la yaqaano halkaasaa lagu dilay wuxuu ku xusnaa abkow kiiskiisii lagu xukumay buu ku jiray magiciisu waxaana dilay isagu ma dilin laakiin bataashu ah uu la socday gaadiidka uu waday waxaa soo haray waxa garsooraha hortiisa qofku ka sheegto isaga oo miyir qaba xor ah aan cid waardiyaynaysaa jirin isaga iyo garsooraha iyo ilaahay keliya ay yihiin wax ka weyn oo qiraal ah oo la raadin karo ma jirto waxa hadda uu kuu sheegay adiga oo aad tiri mawalkeega ii sheegay iyo wuxuu garsooraha u sheegayna waxaa
معتمرة وهو قرصورها وشيء ويا ذو قريب باتاي وحال يا باين ترى هذا سيام كود دفاعه واحد يشاء وروح ينكر لا قريب باتاي مكت هذو قرطويه ميلات كهذا شمله وخاصة بمركينا ترى هذا وينكر هذا وتبعده تحسنا انت حسن وقبحية حسن نيني حسن صدح دار دعه وميدو تهي نينك اويري وحن كد لي فرمشية حرمين وويري والله تسي مقعي سمنا ما كان أبكوبان تسي أبكونا لنتي قرطينا إنو هلكا كد لي أبكونين حسن الله سعودي تاسو هلكا سيكوهرانت أقونتا واسانك وشيغي محكمة دا ويقانا نمان اسكو توابرها يمعلن كيسي حافده بي اسكو يمادينيه حقه بي اسكو أركينيه من قرابيه هايين مجرد هذه المركة توابرتها عيدان توابره يسو عيدان كاس أما دلاشة هايسوك ينكينتو أما قرابة هايسوك ينكينتو مبدأ اسكو تمادين واتكو توابره يسا كوين وحاسونا دلاشة ده مبدأ سقوط مادين أو أرجع سنما ده أو أكتر وبر يساكوي سيدا درت وأنا إسيقانين توبر كان واقعلين وليبا وحيكو قلين قلبيت كا مجال هذا قال كعياد قرصور عافد قرصور حسن أنت سان وجد بيا عبد خالق عبد خالق قرينك وحيري صدح بريك بعد بعلى صوغ الطي باريتان نبولسكو ما سمين دام بولسكو باريتان سمين ضدك كما سنتنين سدح بريك بعدي شقدي سي يوتيلكو كشقيني يي محال لوغو تغو لوغا سوقبت وحا لوغا سوقبتي باريتان لسميي لوغو اوغادي انو يي نينكا فلك جيستي باريتان كيبا لوغو كياني ماركي غرسورة هورتي لكياني باريستونا وحكا قرطي وحو عديي أنت أيدا كقرن، وحاسوهري هرمودك، نين كان وحود لقي مينو، لو أديك سري، لو الكود لقي، كان هرمودك ويروسيتي، إيه أسبو، ومعنى سين درجة وين، ويا الله بدو بقى، ننوح وراها مسبب، ننوح وراها مباشر، مسبب إيه مش مباشر، لو وضسي يحكمك. ويه لا مسبب كه مر بالسيا حكمكم مر مباشر كالسيا مر اللباد بوال الله وضسيا وهو أها مش مسبب مباشر كي لو وضسيا حكم سيد الشريعة الإسلام قبته تاسو وعبد خالق وحصوا هرايو كله نمان كالولاية هاي ومغنيهين هادان ننكو قعانت الدولة السوقل دي ومغني معها قفك الدنبلاهي إنو قعانت الدولة إسلاماركي سوقلو سان اكسرون هاي كفر إيا وقوي قفك هل كانوا انتو حكسما يو كفر هذا يا حرميه الشباب هل لو سو هلواي ما جرت واجي لهلو بنقنا يا إن أصيانا كيس كيس الله صعب دولتنا باريتان كيسة بولس كوا كورة شوية أنت وحن قب حيا سؤاله أي سؤال ين قريمدو ما كمدة شرفت له وحن كعطسنا يا سيدا أي عديين كوفيشن كودو أي كو عديين قرالكا إن لغو حكومو كيساسكا أي قلين غابها أوليكما سببتو أي تهي قرال محكمة ديد مرخاتي مدون توي قرال محكمة ديد ومحوها باريس واكدنية وحول بواكدنية مردو قرال محكمة ديدية
والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. أنت ما أنت اللي كنت تعمل كده إن شاء الله.